Taliska ciidanka booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa amro ku soo rogay dadka sida sharci darrada ah hubka ku dhexsita degmada Matabaan. Odayaasha dhaqanka degmada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan laamaha amniga degmada, waxayna ku baaqeen inay ciidamada ka qayb qaataan sugidda amniga Matabaan. Waxaan rabnaa inaan caddeyno ka dhalinyar ahaan mowqifkeenna oo ah inuu amnigu yahay lama taabtaan, inay amniga cid kasta ay tahay danta ugu jirtahay asaga inay nafsadiisana ku ilaaliso kana ilaaliso in amniga laga wada shaqeeya. Horta dadka reer Matabaan dan oo ah, waxaan rabnaa marka inaan la shaqeyno amniga, laamaha amniga oo degmada jooga, haddaan odayaalnahay, haddaan dhalinyaranahay, haddaan hooyooyinahay, haddaan culimo diin lahay, dhammaantana inaan la wada shaqeyna diyaar una. Meesha Soomaaliya ugu nabadda badan Matabaan inuu ka mid yahay, waxaa laga gudbinaa waxa jira inaysan ahayn. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, ama Matabaan ha joogo ama meel ka baxsan ha joogo, dal iyo dibadba waxaan u sheegaynaa degmada Matabaan inay tahay meel nabada. Dhamiya Cabdifatax Maxamed Tarya, ciidanka booliiska degmada Matabaan, ayaa sheegay in qof rayid ah uusan hub ku dhex sidan karin gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana dhanka kale uu shaaciyey inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii lagu dhex arko iyadoo hub sharci dara ah ku dhex siitay degmada, isagoona ugu mahad celiyey Taliska ciidanka booliiska degmada Gureceel ee gobol Galgaduud, wuxuuna sheegay inay wada shaqeyn kala dhexeysa. Waxaan rabnaa oo kale sidoo kale inaan halkan ka caddeyno innaga oo iskaashanayna dhammaan dadka reer Matabaan, maadaama anagu aanahay hay-addii ammaanka u qaabilsaneyd, inaan booliisku ogolayn hay-adaha amniga nooc walba yihiinna aysan ogolayn, mamnuucna ay tahay in magaalada lagu sito hub sharci darro ah. Hadda ka hor dhowr jeer maana la hadlin saxaafadda, shir nuucaan oo kalena kama aanaa yeelan, laakiin bulshada si siyaabo kala gedisanay aan ugu hadalnay ugana dignay. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan halkaa ka caddeyno, maadaama galabta reer Matabaan maqlayaan, inaan la ogolayn hub sharci darro ah oo qof maleeshiyaada oo dhalcada oo magaalada ku dhex sito, qofkii hub sitana ay hay-aduhu ammaanku la wareegayaan hubkana ka qaadayaan, inay ciidamadu meel walba ka howlgeli karaan, ciddii magaalada ciidamadeedi aan ahayn oo yimaadaan inay naga gacan siin karaan, nala shaqeyn karaan. Waxaana rabnaa si cadina u sheegno inay nala shaqeyn karaan, noo soo gurma karaan, na caawi karaan, anaguna sidaasoo kale aan ugu tegi karno. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.